Yani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bulshada nabiga meel walba joogtaan waxa ilaahay maal wanaagsan barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimada sideedaba ma mid shacabka loogu adeega mise waa mid shakhsi uu siduu rabo ugu adeegto asagoo adeegsanaya hadba qofka uu mas-uulka u ka dhigo shacabka Soomaaliyeed waa inay taa isweydiiyaan xaqiiqda dhabta marka waa taas inay isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeed dadka taleefoonada nagu haya waxaan leenahay wax yar life aan ku jirnaa laadahada marka taas inay shacabka Soomaaliyeed isweydiiyaan ayaa la rabaa sida aad arkaysaan dowlad walba oo dalka ka dhisanto ninka mas-uulka dadku doortaa dadka uu doortana badi waxay yihiin dad asaga saaxiibo la ah dad qabiilka lasoo dooranayo naftirkooda ay wataan nabadoonnada iyo kulli ayagoo hadba ku fiirsanaya danahooda marka Soomaaliya maanta nasiib daradu ku dhacday waxa waaye mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee xilka u qaaday federaalka baarlamaan ha noqdo wasiir ha noqdo shaqsi dowladda agaasima ama dowladda ugu ahaad ha noqdo mar walba waxay dhacdaa mid uu ugu adeegayo shaqsi mas-uul ka ah waddanka waa nasiib darro maxaa yeelay madaxdii waddanka dhan inay noqdaan dallaaliin dadkoodii iyo shacabkoodii baaba'ayana ee maanta ay waxa ku dhacay iyo kulle inayna ka hadli karin xataa tacsiye ay ka bixi karin waa nasiib darro ha noqdo mas-uulka waddanka ugu koreeyay ha noqdo madaxdii matalaysay federaalkaas qabalka nuucuu rabo ha noqdo marka taas laguma naqan karo dowladnimo dalal islaameed aad joogteen xataa ayagii waa garan waayeen shacabkii idinkaad garan la maanta dalkaad joogtaan fiiriya waa lala xisaabtamaa madaxda shacabkooda waxay ku sameeyaan wax la yidhahdo xisaabtan waxay leeyihiin doorashooyin ayaga ay masiirkay rabaan ugu hadlaan hadba ha noqdo arrimihii bulshada siyaasaddii waxay rabtaan noqdaan ee afaarood ugu hadlaan xataa shaqsiga maanta yurub ka qaadanaya baasaboorka haddaad aragtaan sharciyada shacabka ay u codeeyeen ayuu wax xaq darraa kale laguma sameeyo marka annaga nasiib daradan haysat waxay tahay maanta dad badan oo mas-uuliyiin dalka ka ah inay maanta madaxdii dalka u noqdaan dallaaliin kuwa runta ka hadlayna aad idinku naftirkiina gacantiina aad ku riddaan ha noqdo kii mas-uulka idinkaga ah hoggaanka baarlamaanka gudoomiye baarlamaan ha noqdo xildhibaanada ha noqdaan ay raalli ka yihiin ninka xumaanta wada inay u hiiliyaan ayagoo uga baqaya jigadoodii ama kursigoodii in laga qaado waxaa kasii nasiib darane xildhibaanada dalka oo ah mas-uulka waddanka ugu sarreeya maanta inuu magaalada cabsi uu ku joogo uuna hadli karin siduu u hadli karin haddii uu hadlana ama runta uu sheegana la dilay maalin kasta waxaa la dilay waad maqlayseen hadda xildhibaan hataa la sigay oo ka hadlayo waad maqlayseen madaxweynaha maamulka Hirshabeel marka Soomaaliya isku noqdo oo dib fiiriya shacabkii Soomaaliyeedaan nahay foolxumada socoto qaabdarada nagu socoto iyo sida loogu adeegayo shisheeyaha sidii shacabka masaakiinta loogu dumanayo aan qof iyo dad aan u naxaynin aanan ku faanayno dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne dalka iyo dadka hogaamin karaa maanta hortaagan war ceebtii ugu xumaday taagan tahay waxaan aad iyo aad ulaga yaabanahay dad generaalo sheeganay dad sheeganay xildhibaano sheeganay dad wasiiro sheeganay oo u adeegaya danta shaqsi ee aanu firinaynin danta shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta hay kugu taagan waa nasiib darro shacabka qaraaca ku dhacay looma damqanayo kii baaba'ay looma damqanayo marka ninka muxuu mas-uul ku yahay shacabkiisii dhibaatada uu ku dhacay iyo ballantii uu qaaday hadduuna qabanayn inuu mas-uul maanta dowladeed sheega haddaan tusaale idin soo qaaday dalka faransiiska aad ujeeddaan waqtigii uu France Hollande uu hayay waxyaabihii uu ku guuldaraystay waxay ahayd qaraxyad isma soo sharxin hadda maystu wax wuu qabtay laakiin isma soo sharxin ninka talada hadda hayo waad aragteen wuxuu wax ka qabanayaa uuri amniga iyo kulli ilaahay waxba ma tusin ilaahayna waxba ma keeno anugu qarax waa necbanay qof walba oo muslim ama gaal inuu qarax ku dhaco ma jeclin maxaa yeelay ma aha shaqo wanaagsan ma aha qof wax loo dul qaadan karana ma aha marka damiirka dadnimo ee shacabka Soomaaliyeed maanta ila aamusan yihiin anigu taasaan la yaabanaa qof walba Soomaaliya ama shacaba war ma haysataan dal ma haysano ma haysano mas-uuliyiin fiican ma haysano ma haysano dad maanta dalkan babixin karo shacabkan baaba'ay ee maanta dowladnimo xumadu ku dhacday ee heerka ay taagan yihiin inay soo hor istaagaan dad aan damqanaynin ee fiirsanaya danahooda dalka dibaddiisa ku soo bartay muddona ka maqnaa dhibaatadii dalka ka dhacaysa inay ogaayeen ee maanta ay ku fiirsadaan shacabka Soomaaliyeed waxaan idhi lahayn
قف البو دمير له او دمقرايو ارمها نوعنا كي استاغو قد كا تليفونادنا وا ايدي سو غونا ارغتيد مسولكا وا انو نقدا ميد اوغو اديغي شعبكيس ما انو نقون ميد او دنيهيس كو فيلان هانتيدي قرانكانو او كو بوبايو ان نينكو رمانا او ميل جيسري حداي اي سوو ويسنا غو اي كشم جرتمانا ولغو نقكر ما انتو اد اوغتين ما مولاده دلكا ميل ولبا تكتان فيريا تيبو فيريا وا قسنيه مسؤولينتي دلك إني هجاجي على ربنا مرمان وحير ربان شخصيات أيه هو هذه جاية مر والبا يكون صلى الله لابتن يصير ربان دلك كان كيجتان هذين خلاد إن عدو قعنت اللوجلي هذين خلاد إن أمد الله باب باشو هذين خلاد هن تيد قرنك إن لبوا مركو حادين دي لها تقولني ماذا معنى هذا ما أها إن مت شخصي يقول له أديه تقولني مدوا مت شعب كن وحلو وقب ثلاث دنيا يحيى ودني وين الفريق كك عدن ما هسان واح لو دول قادن كره ما هداد كسي جرتو هو كسي درن او اومديني بابا دلك واخا تاغما ددك لوو تمناي وا ددكينو سي باني وحان لا هادلايا رير مقديشو هير شبيل يي گلمد واخا سوودنا وا دريموينا ان مانتا دد انغا نغا دشاي اي مسؤولين بارلمان مدح او اها اي مانتا واخا حلك اي خيان او يا حل ادي ادو ادك ان لعاغ لا سو سي اي مامولدي اي تگان اي بابي ان كو تشتان نيكلا دورتي ماشي جوكت وقتي بوليا وان لا سيا جانسكيس ور علي عصب لا تفيرستين و خي لوو سمي مدو سغال بلود و هاي مانتو وها لو سودا ان ورا لو سودا ور هدي اد نيكا شلي لا دورناي اد بابي انيسان اد شعب كي متلي الدين ما حد دورتي شلي نو شيغ ما حد دورتي غير هير شبل لا لاغا غير قل مدو لا لا ما حد دورتي وها لو سودا فيريا ما اها مسؤول لو ما سودا وا بابا ايا لو سودا waa loo socdaa in adiga lagu tirtiro lagu baabi allo socdaa cha dowladnimo lagu ma noqdo dowladnimadu waxay rabtaa inay wax toosiso dowladnimadu ma aha mid wax baabiiso maamuladan lacag baa la geliyay intaas la dhisay wadanka federaal la wada qaatay maxay tahay markii wax socdo ninna maamulkiisa inuu dhisnaado ninna maamulkiisa la baabasho shacabkooduna iyo masuuliyiintooduna loo soo adeegsado sharaf xumey tahay dil markuu waxaan ilaahay inaad garataan ayinaad filisan waxaan looma dul qaadan karo haduu siyaasigaaga dalal naqday haduu generaalkaaga dalal naqday haduu xilimaankaaga dalal naqday ya gudoomiyaha degmada haduu dalal naqday maxaa tahay noo sheeg waqtigi xasan sheekh umarada ka awoogay dalaliini wada hayn sidii u taagnaa maanta numa kacayaan dalalnimadoodii ku sii fadhiya ma la fiirsan karaa marka taas oo kale marka nin walba damir la kac meeshaan ma taalo run ma taalo runtu waxa keeni karo shacabu waa idinka waxa wax toosin karo waa idinka waxa wax hagaajin karo waa idinka marka qofka damiirta leh ama qofka wax garanaya ama qofka aan caado qaatadayn waxyaabaha noocan oo kulamaad kaysan karo salaan sir waa ku salaam walaalkii cabil tahliil maanta waxa socda waa ujeedaan in maanta madaxdiina shalay lagu horjeedayo taladu waxay ka go'daa reer galmudugay ka go'daa taladu waxay ka go'daa reer hirshabeelle ka go'daa talada muqdisho waa bacakirantaad waa ogtihiin hadba ninkii la doonto kursigiisa ilaalinaya la saartaa oo sidii raba laga yeesho oo dadka guriyiisa ka baabiina oo hantidii qaranka la boobay oo raali ka yahay waxa uu mas'uul u yahay maamulka dadkiisa degan gole deegaankiisa uu xaqiray marka waxa waa damiirka dadka waxa diidaa jirto Soomaali wax way wada qaybsatay federaal bay wax u kala qaybsatay federaalkii aan hadana kugu sii fargelinaya ma la dhigi kartaa dowladnimo lama dhigi karo marka kama muuqato dowladnimo meesha fashilay taagan tahay waad u jeediin wax maalinba maalinta ka dambeysa waa ka sii dareysa meel ay maanta ku fiican tahay ay wax ka qabatayna ma hayso asaguna waa ka dibadu afar saac u cararay war shacab uu tashta war dadka ka dhalanaya tihiin waxyaabaha noocan looma dul qaadin anigu maalinka sidii iyo baba iyo tacsiida iyo ooyinta inay ugu socotana sharaf ima ah waxa keenay waa anaga aan dib isugu laabano amiraayada fiirin warkii shalay caad qaad ahaa ikii ahaa ikii dhunta ee waday ikii bolbo maanta dib u fiiriyo isu laabano aan fiirin waxa jira qofna wax kuuma habayn doonto adiga dadkaada ku sugayaan hadduu nin walba ku sugaa inay gaalo ku imaado wax ku habayso fuma wallahi dhicmeyso ninka dhulkiisa iyo dadkiisa ayaga asaa hagaagsta waxaan leenahay wadaadaan leenahay waxaan leenahay dad wax garadaan leenahay ugaasiyaan leenahay garaadiyaan leenahay mas'uuliyiin saraan leenahay wax dhacay waa dhaceen aan dadkeena dalkeena aan badbaadsano badbaadan maanta taagan dhibaato dhan aniga nagu socotaa balaayo dhan aniga nagu socotaa kii annagana matalayn adeegu wuxuu u yahay mas'uul sare danta shacabkiisa ma fiirina maanta herkan kala taaganna fiir marka intaan dib isugu laabano
محمد بوس وادي كرتا معارض نمدو جوجي وادي كرتا معارض نمدو ما أهم من أن يقدر كي جباب أي عن كفر سنة ما هدي أدي قد دمير كادو أودن تي أما دد نما إيه كاسو شيء أنا قم مرة والبقمة دل قادم ماي قرحة أنا قم نو يقو سعده دد كي جي مسؤولين تي دي مدح ذا أهانا إنت نيكلا لوك إنتو جيب كي جماش الله سو سارتو دول دني ما لقوم النخل بوس هدات جرنت هاي أما هدات دد كصاحب صاحب تني ماذا وح كل رادينا إيه تعدي كوكان لكن أنا قم مرة والبقمة ماي هل جن كسيدان أقو جرني جوجين ماي حن الله الله يا رجال مدك waxaan la hadlayaa reer Hirshabeelle waxaan la hadlayaa dadka gobolka Banaadir iyo dadka daafaha Kismaayo degan inta aan u dhashay aan ka soo jeedo waxaan leeyahay waxa maanta socdo ma aha waxaan u dul qaadan karno waa inaan gacan bir ka hortagna waa inaan u istaagna waa inaan heelo dhab ah sameyna waxay dhahdaa Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal anigu ka fadhiistay ninka dagaal ii wacanayo haday dani huruweyso madaxaan la gala marka maanta dani ma huruweyso waa u jeednaa waxa socdo wax loo adkeysan kara maaha waa mid ku socoto dadnimo xumo ay ku socoto marka magacaaga intuu dhimi lahay iyo sharafkaaga intuu dhimi lahay hantidaada inay dhuntaa wanaagsan anigu soo saan dhiyay dad badanna way ugu raacsan yihiin hal waa wadnaa hawsha ilaa dalalka shisheeye aan joogno gudaha kulli waa wadnaa hawshaana waxay noqon doontaa mid gacanta la isula tago runta la isu sheego ha xishoon weliga gabdhaha iyo wiilashii kulli waxaan dhihi lahaa war adigu waa waxa dhibka lagu wado haddii meel walba aad joogtid waxaa lagu adeegsanayaa dadkaaga lagu adeegsanayaa maanta waxaan aragnay dalaaliin badan oo jeneraal la sheegto waxaan aragnay dalaaliil badan oo xildhibaan la sheeganaya waxaan aragnay dad badan oo annaga lagu abtirsado oo xataa aqoontoodii ay barteen aanu waxa ay yihiin aan la garanayn marka haddii professor aad ku tahay ama PhD aad u qaadatay inaad dadkaaga baabayso shakhsi aad ugu adeegto anigu dowladnimo taas uma aqaano dal baan jooga xurriyadda maanta aan dalkan ku haysto anigu waxyaabaha aan ku farxay oo inaan waana qaato inaan dalkayga aan geeyo aan rabo aad iyo aad intaa ugu hel canshuurta la aruuriyo waxaa isticmaalo dowladda waxay ugu adeegtaa shacabka anigu naftirkayga haddii aan shaqada ka fadhiistaan ceyr ka qaata fiir inta ayaga ka badatay shacabkii iyo dadkii ajaanibta kala siinaya ya ka gudubtaas ya amnigii iyo wixii oo kulli waxaa lagala tirtaa shacabka waxay leeyihiin votisyon oo mar walba dhaco oo dadku loogu codinaya voodkaasaan wadnaa sideen ka yeelnaa ayagaa lala tashanaya waa loo codeeyaa guryahaday boostada kugu imaanaysaa ya canshuurta boonan ku dhiibaa meel bay ku dhacdaa laakiin canshuur madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ama adeegii wasiirka hadba haysto maaliyadda ahaa iyo ganacsiga iyagoo contributition u yihiin ummaddii soomaaliya ayagu adeegayaan meeshay ka baxaysana aan la ogeyn baarlamaanka albaabka looga laabay maamuladana dhaqaalihii loo dhiibay loo diidoo been la sheegay waxayna la siisoo cadaylda war ma dowladnimaa taas noo sheega haddana dad wax garada ay daba socdaan ay ilaalinayaan dad waxaan aragnay daaha gadaashiisa farmaajo ugu gaban uu ballanqaadi uu sameynayo la taliyaan aan kaga dhigaya wasiira aan ka dhigaya xafla iga rid taas dowladnimo miya iishe ya shakhsiyaadkaas hadda dhuunta fiiriyey ee la yiri waxaan kaa dhigayaa waxbaan kaa dhigaya mid waxaan kaa dhigaa taliya mid safiiraan kuu magacaabaya guddoomiye oo aniga aan watan waxaan geysanayaa galmudug taas dowladdee waa ii sheeg awey marka xuquuqda galmudug iyo baarlamaanka u deganaa waxaa ku qornay waa ogtiin in ayada dooran karto marka haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu dantii ugu adeegayo ilaa 7 bilood la tuugay oo shaqada shacabiga uu u adeegayna xukunka laga tuuray lacagtii loogu talagalay mudug asaga la soo siiyo baabi ilaa taas dawladda waa ii sheeg madaxweynuhu xukunka hadduu madaxweynaha u shaqeynayo oo dantii galmudug oo fiirin waa taas maxay tahay noo sheega war damir xumada meesha taala wax la fiirsan kara ma dadnimo xumada meesha taala dowladnimo meesha kama muuqato waxaa ka muuqato wax la yiraahdo u adeega mas-uulka sidoo raba uu ka yeelanaya qofna uma fiirsan karto waxaas oo kale marka qof walbo damiir leh damiirkaada qaad gobolka Banaadir waa dulman yahay horta lambar uuna asaa dulman waxay golo deegaan ma qabo wuxuu doorta ma leh waxaa u maamulo nin anti bilisi oo nooc uu yahay aan la qeyn xataa waxaan la yaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir warqadda ugu dambeysa ee qofka sabar looga ka dhunto ee asaga loo celinay xafiiskiisa ninaa fadhiya $300 la dhiibay taas dowladda waa ishe ummadda masaakiinta inta loogu adeegi lahaa wax keen haddii kale albaabka iga baxa dowlad ma ah guryaha la burburinaya boosas badan oo 250,000 ayaa la gaday shirkadaha laga wada gaday ya ma fahmino sidii raba laga yeelanaya
marka aaway golihii deegaanka aaway dadkii ku hortigi lahaa aaway dadkii iska lahaa madaxbanaanida gobolka banaadir dadkii iska lahaa maamul waabu weyseene aaway golihii deegaanka aad leedayna adaa gudoomiye ka ah adaa gudoomiye waaxid ka ah adaa taliye ku-xigaanka ah adaa wax walba ka ah waxaa kugu maamulayo nin aan adigu inaad horumar aad u kacdaan ogoleen wuxuu kuu adeegsanayaa mid ra-iis wasaare ku ah mid gudoomiye gobol banaadir ku ah iyo shaksiyaad kaloo kuu adeegsanaya taas dowladdii waa iisheeg dowladda noocaas dowladdii taa ii sheeg war magaaladan aan jooga aniga wax badanaan baranay aniga gola arrimaha dowladaha hoose iyo kulli waa baranay adamihii maamulku waa baranay talada dadka iska lahaa maamusho anigu shaksi deganaan ahay canshuurtiiaan bixiya waxaan rabaan rabaa laakiin nabadaan ku noola laakiin maamulkayga aniga aan lahaa talana kama dhiibi karo mana tegi karo taas intee looga dheelaa ii sheeg aw diktatooriyadda waa cadda shalay wuxuu ku faanayay intuu istaagay xasan sheekh uluur istaagay uu yidhi dadku waa inay leverita ay helaan maanta ma haystaan dadka leverita mas-uulka beenta sheegaya aad u sacbinaysaan oo ka mid tahay mas-uuliyadda waxay tahay in dadka la baabaasho aad mas-uul lagu yahay waxaad raalli ku tihiin inay la baabaasho kii walaalkiina shalay idin maamulayna aad ka hor tagtaan war waxaan looma dul qaadan karo qof walba oo damiir leh ama damiir damqanaya meesha dowladnimo kama muuqato shacabkan mas-uulki u adeegi lahay rabaan mas-uulki laakiin dallaaliin u samaysan lahay baabi ilahay ma sugaya ariyullahi bari haddaa tahana guuni waayo waa in fadhiga laga kacaa dad badan iyo guddiyo badanaa socdo howlahaasi dabaysha ah waa inaad taageertaan waa inaad fadhiga ka kacdaan maxaa yeelay qof wax kale uma socono dhulkayga anigu laakiin qofna beenbeen igu tarin mayso shaksi xumo oo dallaalna anigu oo dad watane oo u adeegaya dan shaksiyadeedna anigu mas-uul iyo naqon maayo dallaaliin badanaa jirto oo siyaasiin ah dallaaliin badan oo xildhibaano ahaa jirto dallaaliin badan oo dulliyaa jirto oo hoteelada lagu biilaa jirto waxaas oo dhan waa ka hortegeyna gacan biraan ugu hortegeyna haddaan nahay dadku ku dhaqan banaadir dadku ku dhaqan galmudug dadku ku dhaqan hir shabeelle iyo kismaayo xaaf geesinimada aa muujisay waa kugu soo dhoweynaynaa waqtigaada ayaan fiirinaynaa haddaa xun tahay hataa waqtigaada ayaan kula fiirsanaynaa doorasho caadil aad ku timid waad ku joogtaa borosayskaada waqtiguu dhammaan ninka la yidhaahdo waare sidoo kale cadaaladuu ku yimi cadaaladiisu waa inuu ku dhammaystaa waxaan la hadlayaa labada guddoomiye baarlamaan ee la adeegsanayo maxaa loo garan waayay in guddoomiyeyaasha sida bari puntland iyo kan jubbada hoose iyo kan somalilan oo la adeegsanayo maxaa loo heli waayay idinku aad noqoteen doqon xumo caada qaatayaal lacag la-aan haddii idin hayso annagaa idin aruurinayna noo sheega oo dad la adeegsada aad tihiin waan soo dhoweynaynaa istaagga ay sameeyeen xildhibaanada galmudug iyo sida kartida leh dadnimada ay ugu talitusileen guddoomiyaha baarlamaanka waxaanse la talinayaa reer cadaado waxaad tihiin hooyadii galmudug aad tihiin hooyadii galmudug maanta inay noqoto yah inay noqoto aabbihii burburinta waa laga fiican yahay idinkaa dhisteen idinkaa galmudug hooyo u ah idinkaa wax walbu ah maanta reer cadaado dad marka galmudug baabinaayo dana yaroo shaksiyaada lacag dhan loogu talagalay aad fiirisaan sharaf xumay idiin tahay xaaf waa dhacaya waqtigiisuu dhacaya sabarkaad ku sugaysaan farmaajoba waa sugaysaan oo waxba uu qabane labadii sano laba sanaad u dhiman aad dhihaysaan maxaad marka xaaf usugi laadiin noo sheeg maxaad waaru usugi laadiin hortiina loogu burinayaa waxaan la hadlayaa guddoomiye baarlamaanada iyo xildhibaanadan la hadlay galmudug puntland waataas waa sugtay waa dhammaysatay jubbaland waa dhammaysatay laakiin idinka ma sugi kartaan waa burburinaysaan sharaftaytaa ii sheeg idinkoo fiirsanaysaan afartan kun labaatan kun kuwii qaatay aawe afkooda uroy waa dhimanaya aawe wax taliil aawe dadkii kale shalay laaluushka wada qaadanaya aawe ee farqaha tuminaya beerka tuminaya qoorqoor iyo dad badan aan maqlay aawe war aayaha dalka gob maamulkeena annagaa iska leh galmudug annagaa iskale hirshabeel annagaa iskale banaadir annagaa iskale kismaayo annaga aayaheena annagaa iskale annagaana ka tashan karno aayaha farmaajo ma laho hadduu rabo khayr ha soo adeegsado hadduu rabo jinni ha soo adeegsado kan la soo adeegsaday ee dadkiisa inuu baabi'i rabana waa inaan ka hortagna haddii laakiin aad dhihaysaan baabi'ina dowlad la-aan karoon dadkaagu marka la baabi'iya anigu u dulqaadamayna federaal la baabi'inaayo ee intaa hanti naga gashay ma u dulqaadanayna meeqaa gashay xasan sheekh khayr allaha siiyo hanti badan iyo dakli badan uu geliyay qof walbana ma mowgana waa ogtahay dhisidda maamuladaas heerkay ka qaadatay marka maanta in la baabi'iyo dan nooma ah asalaamu calaykum kadii waa ku salaamaya maanta dan nooma ah marka horey inaan usii socono maa gadaal inaan usoo socono waa soo dhoweynayaa sheekh shaakir waa soo dhoweynayaa madaxdeeda mas-uuliyiinteeda sidoo kale xaaf
een waa soo dhaweynaya madaxda waara ugu horeeyo een madaxweyne ku xigeenka een een guudlaawe een kulli waa soo dhaweynaya dadka aan ka dhashay waxaan leeyahay aan dib u fiirino danta shacabka aan ugu adeegno yaanu adeegin danta shakhsiga danta shacabka ayaa wax walba ka weyn danta shacabka aan u adeegno war waxaan daldalan waxba tiriis xaaraan meel kuma tegeyno laakiin danta shacabka aan u adeegno aan ka fikirno ayaa dhulkeena aan leenahay aan ka fikirno aan u istaagno danta iyo ayaa dhulkeena aan u istaagno marka waxaan fiirinayaa khadka taleefoonada khadka taleefoonada ee gudbiya السلام عليكم فرحي وكسو دوي فرحي كسو كسو فرحي واي قبل لا يغتك التليفون قبل مرك غير كودتك واسوق قبل لا وحن كلو كسي سعونا يا وانا كالا ربا دتك الشعب قلنا شيء حتى الضمير dadkaada oo la baabiinaya kama hadli kartid wax shoonaysaa laakiin dadkayga markuu baaba'o yaa oo sida raba laga yeesho oo ariyullaahi bari laga dhigto oo hantidoodii dhaqaaladu ayuu lagu baabaasho maxay haysteen dad marka foolxumo weynaa socoto xataa waxaa la rabaa in doorashooyin lagu soo galo in saan wax loo baabiiyo berina doorasho la isku soo qaado war dalaada ku guulaysan dalkii shisheed gacanta ku guulaysan baaba aad nagu wadaan oo ujeednaa shakhsiyaad badan oo wax soo bartaa dalaaliin ka dhigteen damiir xumada noocaas oo kale waxaan loo fiirsan karin waa marka waxaan dhihi lahaa shacabka soomaaliyeed guul iyo gobonimo hala istaago hala kaco waxaanoo kale lama fiirsan karo anigu ma agdardar ma rabo laakiin hir shabeelle geel mudug banaadir iyo kismaayo qof igu haysata male nin walba maanta dhulkiisa u tashtay qofna anigu duulaan ku mahay laakiin inta aan deganahay qofkii duulaan igu noqoto waa sii qabanaya maxaa yeelay damiir dadnimo iyo kan aniga matalaayo oo xun ayaan maanta ugu hor imaanaya waa soo dhaweynaya madaxweyne xaaf kartida iyo dadnimada uu muujiyey waara sidoo kale gobolka banaadir aan ka dhintana allah isaale inaan gole deegaankeeda iyo xaquuqdeedii dhabta aan helo marka soomaaliya hasra cadaan dhilayn fashilka dowladdan wax waay mar walba waa taagnaan doonaa waa cadayn doonaa hadii macato khadka taleefoonka maxamed haaruun axmed maxamed haaruun soo dhawaaw السلام عليكم محمد هارون سو دبو فرتون فرتون حسن سو دبو فرتون حسن سو دبو كسعو فرتون فرتون حسن سو دبو dadka telefoonka oo soo qabala dadka qaarkiid fartuun waa ku sugaynaa jamaal waa ku salaamaya walaal saaxiib sare waa ku salaamaya mas-uul sare oo xaqiiqda dhabta a ka hadlo waa ku salaamaya ibraahim cabaas afhayeenka belaha wiye anaga afhayeen bocbooc ma doorno adaa afhayeenkeena dhabta qadka telefoonka ayaa dadka qaarkiis u saamixin waayey waa ka cudur daaranaynaa walaalaha soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan maanta mawduucini aan kusoo qaadanaya caawana amar labaad haddii aan nasiib u yeelana aan qaadan doonaa shacabka anagu waan raadinayno aragtidooda iyo kulli inaan qaadno dantu shacabku ma aha mid loogu adeego shaksi danta shacabku waa mid loogu adeego shacabka dowladnimadu waxay u adeegtaa shacabka dowladnimadu uma adeegto waan arkaynaa in generaallo badan iyo saraakiil badan iyo xildhibaano badan ay maanta dallaaliin yihiin ay u adeegayaan sidii xaaf xukunka looga tuuri lahaa marka haddii lagu ballanqaaday safiir haddii lagu ballanqaaday wasiir iyo haddii jawaan lacag lagu siiyey shacabka reer galmudug mar dambe ma dooranayaan qofkii ayaga ay soo doorteen maa qof loo keeno inuu mas-uul u noqdo guul iyo gobonimo geesinimaan ku ogaa hirshabeellena waxaan horeyna lagu sameeyey tan mar labaad waxay idiin noqon doontaa ceebtii labaad oo soo ballaacato ha guulaysto xaaf ha guulaysto waaraan leenahay ku khasbanaada idinku aragtidiina haddaad bedelaysaan shakhsiyaadkaas idinka ayaa bedeli kara ma helin nasiib ay dadkoodii shacabkoodu ugu adeegaan intii haayeen talada waxa burburka iyo dhibaatooyinka lagu waday ilaa luushka xildhibaanada lasoo siinayay iyo hadbaba lagu shaqeynaya waa aragteen maamulada kalena sida ay u heleen inay nabadoodii ay ku shaqeeyaan ay dadkoodii u shaqeeyaan waxaan hambali usoo jeednaa reer bay
sida ay u garteen inay madaxdooda ugu adeegaan reer baay waxaad tihiin dad jira dad jira jiro noolaawada dhila laakiin yaa shariif sakiini lagu horjiiday inaad dad nool tihiin waa ogahay nin xun iyo nin sanba inaad meesha ku haysaan geesinimadiina muujiseen aragtidiina inaad wax ku doorataan laakiin nin federaalku uu keensaday u adeegaya shaqsi inaad u sacbisaan sharaf idin ma waxaad tusaale ku qaadataan guddoomiyii baarlamaanka idiin matalay maanta wuxuu ka shaqaynayaa sidii shariif sakiin loo baabi'in lahaa waa nasiib darro waa nasiib darro in gobolkiisii uu xorriyadda u heli lahaa asagoo baarlamaanka ku fadhiya sharcigana yaqaana baabi'in inuu ka geysta asagoo uu adeegayo farmaajo iyo dad lamida waxaan dhihi lahaa shaqsiyaadka sidaasoo kale garta garta oo fadhiga ka kaca sida dadka maamuladooda damiir xumay idiin tahay in dadkiina ama qofkiina lagu horjiido war maanta ninka la keenaya ee xaaf lagu bedelay yuu yahay noo caddeeya ya waxa waaye dooradu xaarka waa cuntaa aftirashada isdheertaa anigu haddaan xaaf necbanaya taa xaaf dad baa soo doortay nacayb nacaybka aan u qabo waxaan ku sabrayaa shacabka reer galmudug aan ku sabrayna ya marka dad mas-uuliyiin magaalo madaxdii horumarkay gaareen dib heshiisiinta uu ka geystay dhulsamareed wuxuu dhan waa dareemi kartaa marka in aad shalay afkaad ku doorateen aad ku faaniseen maanta inaad ku caysaan adigoo idinku waxma samaysaane kuwo idinka idin matalo aad u sacbisaan intay guryaha laluush idinka keena sharaf xumo idin tahay caligacal casir waa dhacay 7 bilood intaasaa la tuugay wax uu qabtayna male tii cabdikariinna waa ogeydeen haddana waad u jeeddaan wuxuu u adeegayna waa u jeeddaa heerka qabiilku uu ka gaaro xataa intuu garan waa inuu isceliyo madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale aan dhihi lahaa jaaniska hala siiyo dadka u baahan hala siiyo dadka wax qaban kara hala siiyo xaaf xor uu u yahay madaxweynihiin anoo galmudug waaye sida uu meesha uu talada dalkiisa uu u hayo iyo shacabkiisa waa inuu ku maamulaa shaqsigu ma aha inuu isqariyo shaqsigu ma aha inuu daaha gadaashiisa ka hadlo aragtida nabadda ee la rabo wax waa galmudug siday u socon lahayd hirshabeelle siday u socon lahayd banaadir siday u socon lahayd aadaan usoo dhaweynahay geesinimada uu muujiyey waare barkad kulli aan qarsamaynin guulii gobonnimaa idin leenahay ha idiin macaato marka qadka telefoonada ayaan fiirinaynaa walow ee dadku weli aan soo qaballa'nahay waan leenahay dadka marka guulii gobonnimaan leenahay reer galmudugow iyo reer hirshabeellow iyo reer banaadirow istaaga oo fadhiga ka kaca la okisinimadu wax ma tirtay fadhiga ka kaca ya qurba joogtaan la hadlayaa la okisinimada ka kaca fadhiga ka kaca guulii gobonnimo maamuladeennii annagaa iska leh annagaa inaan xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo taladeedaba annagay naga baxda marka waa inaan u istaagnaa waa inaan u istaagnaa taladeedu maaha inay federaalku hoos tagto federaalku wada shaqaynaa naga dhexayso dadku waa inay fahmaan wada shaqayn ma diidanin dowladnimo ma diidanin laakiin federaalku waxyaabaha uu wado ama dallaalinta uu wato u dulqaadan mayno dallaal waa inaan ka hor tagnaa dallaalka siyaasadeed ee ka socda villa soomaaliya u dulqaadan mayno ama general gurud soo wado ama siyaasiyiin sida aan ogaho kale cali maxamed geedi iyo dad badan aan ogahay garbaha ku soo qabo dad badan waa ogahay iyo kuwo mas-uuliyiin hadda daataliyaal laga dhigay iyo wasiiro laga dhigay oo in la adeegsada la dhabo waxaasuu dul qaada meel basiskiina ku ekaada haddaad jenaraal aheed haddaad gaasha alla sare aheed haddaad mas-uul aad aheed mas-uuliyadda lagu makacaw ku ekaado sida wasiirka arrimaha gudaha waan ognahay in wasaaradda arrimaha gudaha qof loo soo wado sidii xaaf keliya loo baabi'in lahaa shaqsi ayagu u adeegaya loo geyn lahaa dowladdaasi waa noocee dowladdaasi noocay tahay ii sheega marka inaad qaadataan rabtaan waa ogahay antaani beelihii hoose hataa sacad lagu dhex wada maqan yahay jenaraallo badan iyo dad lacagle loo wada adeegsanayo cadaada waa u jeedaa waxa ka socdo sidii ninkaa tarada loogu tuuri lahaa war farmaaji muxuu yahay farmaaji hantidii qaranku idinku idinku baabi'inaya ma aha nin rabo inay dal iyo dowlad uu tooso waxaa ka guuxaya waa keli talinimadii adeerkii uu ka dhaxlay maxaa yeelay nin ku soo koray xaaraan guri wanaagsan kama naxo waa inaad fadhiga ka dhacdaan waxa waaye asagaa baadil wax ku soo bartay wax ku soo barbaaray wuxuu isaga ka dhigay nin nadiifoo beysaane cayaal xamara waa nin qabyaaladii iyo qurunkii iyo wasaqdii o dhan ay ku urayso waa nin kacaankii iyo afkiisii ku cunay weli taagan wuxuu yidhi hawiyaan meel saarayaa waad arki doontaan waxaan qabto mille zanawe waxaa loogu sheekeeyey tusaalean idin sheegaya mille zanawe waxaa loogu sheekeeyey wuxuu ku faani jiray anigoo mangiste iyo xayla salaasi iyo kulli meelayna tegin magaalada muqdishoaan tagay
يا أفضي دتك ما أنت إن حبسيد قبل حأفضي يا وحوير مقدش أنت قول أنك هري دتك أفضي وأكتي هير كما أنت يو فائدة يقدر هذا فائدة نواركته وحن كلو أركي جنا مر كان قرضها دائم وحأد له قابلة إن دتك إن أنا مرة بينا عايدتك مدبانك إيرا حمرك كلي مرك القابل واحد هان مرك مرك القابل واحد هان إن أنا قاب ما قاب والله فضو ذي يا دتك هو تأييج الشيكتان مرك إسديبا يا أييج يكون جنب ذا مرك هسا وحال سمي ترجمانه ترجمانه ده سوء ودعوذن ترجمانه اللي سمي ود مقر كوت سيدا تكتان هدي قف وشيكت أسيج على سور استاجنا نيجاتيف على الوسيلة هيرك هسا عارق هذا رم حاسو سعودي een in la sheegto qabiilkii muqdisho in la sheegto maanta dadka dhan oo yurub jooga muqdisho ay ku dhimin muqdisho inay dadka jacayshay inta sunaysa markii la rabana waa lacaynaya laakiin markaan rabo isku diibaya heerkaasna waa aragnay marka reer muqdisho ii reer hirshabeelle ii reer galmudug ii reer kismaayo waa asal dhashay qofna kalmad doorin karto laakiin waxay leeyihiin shakhsiyaad dabaal ah oo adeega siyaasiin xilbanaan ii jana oo adeega een nin aan ayaga dantoodi iyo dalkoodi iyo federaalkoodi aan ka fikirin fiirsanaya bis danta danta dantooda fiirsanaya danta duuntooda kaliya fiirsanaya tan tan diil gubila dad badan laga gubila ku caadin diila fadhiga ka kaca war damir lawa hadaad ahayd gabar iyo wiil buuxan diila damir yash dadku damir bay leeyeen dadkooda iyo maamulkooda waa u istaageen wuxuu waa soo dhacsadaan maanta waxa idin karoon reer xamar oo laba degmo lahaa idin karoon hawiyad sheegata taladi gobolka banaadir nima haystaan halka mari istaagaan ninku istaagay degmada xamruun oo u jeedo kuna sawirku uu adeegaa idinka maxaa tiin markii isha xuquuqda maanta asiga uu leeyahay ma leedihin idinka sida loo karaameynayo laguma karaameynayo maanta adigoo intaad ogey dhul aad degan tahayna laguma qiimeynayo marka maxaa tahay ii sheeg marka ya maxaa tahay ii sheeg marka ya marka ma oga ma inkaaran tihiin ma sixiran tihiin meel aan idin xisaabiyaan la ahayn dad goba idinka dhashay madaxdii dalka idinka wada dhalatay galmudug haddaad nool madaxdii dhan oo soomaaliya meeshay ka soo wada baxday inta madaxweyne ay soo martay soomaamani soomaaliya maantana in dhulka lagu jiido oo madaxda dhulka lagu jiido raalliyaad ka tiid ayadoo loo adeegsanaya dad generaal la sheegana dad idinka idinku heyb ah dad badana loo adeegsanaya sharaf xumay idinta ya xataa waxaan ka xumahay maanta in cali gacal casir oo todoba bilood dadkiisa tuugay oo shaqsi waxba aan u tirin cunug yar oo asagoo kale uu dhali karo oo dibadda ka yimid inuu adeegsado taasaa uu ka sii daro wey marka waxaan idin lahay shacabkayga kun jeer raalli ahaada anigu waxa i wado waxa waaye ha fiirinina anigu dhulkaygiiyaan u doodaya shaqsiga dhulkiisa waa u hadli karaa damiir xumay ugu tahay marka inaan golmudug hirshabeelle banaadir ilaa kismaayo inaan fiirsado fool xumay ugu tahay xuquuqdeedu qofna uguma gambara derbiya tiri xabadan isaga dhicinaya wallahi inay baryigeen godkaasaan ugaleen xala federaalku waa intaas dowladnimo wax la yidhahda ma jirto nin walba gurigiisu ilaalsanaya inaad fiirsataan inaad u istaagtaan dadnimo ay muujisaan laakiin amiga kasta waxaad taagnaataan ka adigu kullu ishaa la adeegsana adiguna u socda maraadu waxaad ku faantaa in adeerkaya madax laga dhigay laakiin inaad adeerkaa inuu buu yahay dalaal yahay ma ogo dowladnimada kuraajaa loo yeeshaa qofka inuu bannaanka isoo dhigo oo dadkiisaa dooranaya anaga ninka kartida la dhiiga lahaan jeclahay sida dadan ogahay oo waarow kale maanta bannaanka isoo dhigay shakhsiyaad badan oo daaha gadaashiisu ku jiro aan ogahay nin walba wixiisu wuu dhacsanayaa bannaanku la taagaya laakiin maanta dhaqaaliyaada lagaa qaadaya waxaad dalaal baad ka tahay ya ganacsigii dalaal baad ka tahay foronka funtu dhan fiiri labada meeloo lagaa maray fiiri wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga labadii ma haysatid adaana samaysid labada mana maamushido waxaad ka tahay mal gobolkii banaadir waxa ka tahay mal mid xumo dalaala la saartay albaabka taa ka furima dadkiisa taa lama kulmo dadkaasaad u sacbinaysaan marka riyaadii karka intuu nagu kicin fadhiga aan ka kacdo waxaan looma dul qaadan karo qof damiir lama fiirsan karto waxa socdo ya wax damiir le wallahi dadan maxaa maqlaya wallahi billah gobollada puntland iyo wallahi dad fiicanoo ku jira dadan waxaan ka maqlaya wallahi xasan sheekh wax noogu wanaagsanay ma lehen anagoo dhan ama maantan kheyr allah ku siiya xasan dimuqraatiyadaad waa aragnay laakiin meeshaan
diktatooriyada dimuqraatiyada looga dhigay waligaa ma arag haddana labaad sanadka dambe in la isku soo sharxo dad la sameystay xildhibaano iyo kulli in sanad dambe la isku soo sharxo la ma kuwarto unbo waxaan socdo fiiri wallahi ibilla wax fool xun aan socdo xataa dowladii shishaal laga dhacay inaan wax qabanaa la tusinay qaraxa dhacayna waa loo jeeda daily for fame wada qaraxa dhacay maalin kasta horumar miya marka taas soo wasiir amni kuma haysid for example uu ku yahay war faafin for example uu ku yahay wasiirka arrimaha gudaha for example uu ku yahay wasaarad adiga aad wax ka tahay ama taladeeda a leedahay male ra-iis wasaare wasiir asaa'e guddoomiye degma asaa'e xildhibaan asaa'e wax walba asaa'e baa madaxweynaha sidoo kale maxaa tahay marka adiga ii sheeg haya kii wasaaradda waxbarashadaa lagu magacaabo muxuu yahay ii sheeg shalay waa istaagi jiro koraajoolla wasaaradda waxbarashadu ku aamus laba xaanshuu sasaxiixo ardayda iskoolaadka ugniyo unesco intaas yaroo laga helaayo ku faa'iday amniga muxuu ku qabtay aw amniga waa ku fadhiya wasaaradda arrimaha gudaha maskiinkaasaa ugu roonaa waa ka dabada laga hayo loo raadinaya ninka lagu bedeli laha gudoomiye gobolka banaadir laa walaa adeegaha waxaan maqli jirnay adeegaha boqortooyadaan maqli jirnay adeegaha ra-iis wasaaraha weligay ma maqla asagoo guddoomiye baarlamaan sheegana taasaa socoto maanta marka foolxumo korkiina ha ka yeerto ma dhihi karee fadhiga ka kaca tan wax loo dulqaadan kara maa stop boarding sameeya madaxdiina yaan ilagu horjiidin hadday talada ka googa inaad riddaan shacabka idinkaad riddi kartaan baarlamaankan idinkaad riddi kartaan dadka baarlamaanka idinku matalaan tusaalaan idiin soo qaadanaya shalay waxaa lagu baabi'inaya jidka xildhibaano badan oo lagu dilay hirshabeelle waa utiyiin jidka loo qolo lu baabi yaa wax ka qabta laakiin markii dan oo burburin oo nin kale rabo meesha in la keensal rabo lacagaa idinka adag toban toban kun labaatan labaatan kun waad u farxaysaan sidii kuwii ciid mubaaraga loo siishay shanta kun meelay ka timid iyo meelay ka timid iyo maamulku la dhacay aaday ogeen isla xisaabtan hadii dhowr kun uu leeyahay masuq maasuqa jira waa in wax laga qabtaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi ilaa marka waxaan indhi lahayn inta damiirka leh shakhsiyaadka meelba ay joogaan waan ogahay inay jiraan weli ay dadnimada ku dambayso aragtida xun iyo waxyaabaha aan dul qaadan karin fashilka dowladda aan ka hortagno shaqsi uu adeegayna aan ka hortagno wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ha idiin macaata lifekaan leeyahay waxaan isku soo noqon doonaa haddii rabbi yidhaahdo cawa fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca idiin macaato lifeka geesinimada u dhinta waa taagnaan doonaa annaga hanala caayo waxbaana la dhaho laakiin dadkaygan u taagana guul iyo gobonnimo waxaan xawluul caray waa ku salaamayaa axmed waa salaamayaa waxaanse idiin dhahi lahaa fadhiga ka kaca aan aragna laakiin mudulood mucaarada dowladda xasan sheekh waa u jeednay uma jeedna siyaasiyiintoodoo taagan oo mucaarada uma jeedna laakiin waqtigii dowladii hore waa taagnaayeen maxaa maanta ku dhacay haddii kuwa hore la waayataa kuwa istaago bannaanka istaago geesiyaal aan aragno oo waxaan foolxumada aanu adkaysi karin haydii macaata lifekaan leenahay hirshabeelle galmudug xaaf waare iyo inta kale waxaan leenahay haydii macaato insha allah